dareenka farxad weeyo ari baan rabaa inaan qalo maanta ari baan rabaa inaan qalo maanta ari baan rabaa inaan qalo maanta hadii ilaahay idmo oo naftiigu jidho aad iyo aad baan ugu hambalcelinayna aad iyo aad baan ugu hamiyeyna inaan qaadka la fasaxo annaga hooyo soomaaliyeedaan nahay ilmo jaamacado dugsi intaba waa ka bixi jirnay qaadka etoobiya ma ka bixin karno madaxweynayaasha dowladaha soomaaliya iyo kenya mudane xasan sheekh maxamuud iyo uhuru kenyatta ayaa kala sixday heshiisyo ay qayb ka yihiin iskaashi amni mid dhaqaale iyo sidoo kale mid siyaasadeed kaasi oo meesha ka saaraya gebi ahaanba madmadowgii ee ka jiray xiriirka labada waddan oo muddooyinkii dambe ahaa mid aad u xun qodobada ay ku heshiiyeen waxaa qayb ka ahaa in dib uu u bilaaban doono ee qaadkii laga keeni jiray kenya islamarkaana soomaaliya la keeni jiray taasi oo ganacsatada iibisa qaadka ay si aad u soo dhaweeyeen ganacsatada iibisa qaadka oo shabeelle la hadlay ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan in dib loo furo ganacsiga qaadka ee kenya uga imaan jiray soomaaliya iyadoo ganacsatada soomaaliyeed ay isdhaafsanayaan ganacsigooda habooni maxamed waxa ay ka mid yihiin dadka iibiya qaadka waxa ay noo sheegeen in midka laga keenay etoobiya ay ku qabaan khasaarooyin badan si xoogana ay xilligan u danaynayaan qaadka laga keenay kenya oo ay sheegeen in faa'iido badan ay ugu jirto in qaadka etoobiya aan ku dhibannahay boqolkiiba boqol aan taageersannahay qaadka kenya annaga hooyo soomaaliyeedaan nahay ilmo jaamacado dugsi intaba waa ka bixi jirnay qaadka etoobiya ma ka bixin karno boqolkiiba boqol waxaan u baahannahay in laka joojiyo qaadka etoobiya ku kala duwan yihiin waxalaala waxaan gadno wax ka sii badan baana laka qaadaa kan kaasna waxaa laga yaabaa markaan laha maalin wax ka helna maalin kale inaan ka weyn waa ku faraxsannahay waana aan doonaynaa mar walba madaxweynaha soomaaliya ha noolaada ha noolaada hada noolaa boqolkiiba boqol waa ku faraxsannahay maasha allah madaxweynaha waa soo dhaweynna xasiikh qaadka baarixiya waa maalin leelan ku gadaa boqol milyan baa laygu leeyay aniga shaqsi baan ahay baddii doonyihii raggii waa ku dhinteen badda maalin le hadda tobanbay bishan gudaheeda labaatan iyo badda ku dhimantay oo doonyaha qaadkan silaaca kusoo gala madaxweynaha waa u hambalyeynaynaa soo dhowow baan leenahay afar iyo tobankii boqolka dareenka farxad weeyo ari baan rabaa inaan qalo maanta ari baan rabaa inaan qalo maanta ari baan rabaa inaan qalo maanta hadii ilaahay idmo oo naftiigu jidho aad iyo aad baan ugu hambalcelinayna aad iyo aad baan ugu hamiyeyna inaan qaadka la fasaxo kan etoobiya waa waxba lagama faa'iido dad baa dhulkooda u gaday kan etoobiya dad baa dhulkooda u gaday dad baa dhulkooda u gaday oo xoolahooda u gaday oo hadda dayn u xirxiran oo dayn lagu leeyay waxba lagama helo wax lagu qaato maane shaa lagama cabo waxaa ka daran daynta dadka geliyey dad baa dhulkoodii gaday hantidoodii maguuradaa gaday ilaahay aana dhaafiyo qaadka etoobiya qaar ka mid a shacabka ku nool caasimada muqdisho ayaa dhankooda inooga waramay sida ay u arkaan heshiiska soomaaliya iyo kenya ay kala sixdeen iyo qaadka kenya in soomaaliya la keeno waa fiican tahay walaalay dadka bini aadanka inay wax isku darsadaanana fiican isku calool furnaadaan oo adduunyadan qof ma leha ilaahaas kale annaga waana la keenay waa ka dhex shaqaysanaynaa ama kenya ahaw ama etoobiya ahaw ama xamar ahaw waa hal le wa dad kale kala googooni ay dhaqankaa kala go'an ganacsiga laakiin laisku furo waa waajib waa intaasaan leenahay intaas waxa u arkaa in ay tahay arrin aan innaba shacabka inta badan raalli ay ka aheen run ahaantii markii la dhaho laba dala heshiiye misena ganacsiga ku heshiiye labada dal waxaa wanaagsan markay wax isdhaafsanayaan in wax muhiima ama bulshada u roon ama rayidka u roon inay isdhaafsadaan inta badan waxaa la dhaha hadda bishaa markay dhammaato agoosta dhexdeeda waxaa si toos u imaan doona diyaaradihii qaadka keenaya kenya ismalihii waa u roontaha soomaaliya in qaadka la keeno because hadda sida qaadka loo joojiyey ama qaadka u yaraaday ruu ahaantii dad badan ka takhluusay shaqada qaadka socotay dabcan haddii hadda lasoo daayo la dhaho qaadka kenya lasoo deynaa ama xamar uu soo galaa hubaal waaye dad badan ama famil badan in qaadka dartiisa ay u kala haraan ama ay qalalaaso tari badan ka abuurmato qaadka laga keeni jiray dalkaasi kenya ayaana soomaaliya imaanin muddo ku dhow laba sano taasoo uu istaagay kadib markii uu xiriirkooda xumaaday labada waddan dib u bilaabashadiisa ayayna shacabka soomaaliyeed ku kala aragti duwan yihiin kuwa ayaa qaba in faa'iido u tahay bulshada soomaaliyeed halka kuwa kale ay qabaan in dhibaatooyin badan ay u keenayso horumarka dalka balse si kastaba dadka ka ganacsada ayaa aad ugu farxay heshiiska soomaaliya iyo kenya oo ay qayb ka tahay in labada bulsho ganacsiyadooda ay isdhaafsan karaan safiya cismaan cabdulleh shabeelle tv muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso
استعمال كورك خدمة الآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحت تشيري وغورية إي أدل عقد ريسو آن وح خدمة أهلقا قادة دهب شيل هول فضايد يهاجة مالية ديت.